ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida subax wanaagsan waa 4 bisha September sanada 2020 qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamid ah faahfaahinada dheeraad oo laga helayo kulan albaabada u xirnaa oo ay madaxtooyada xalay ku yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ugaaska beesha Xawaadle haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi xog xasaasi oo aan ka hayno iyo waliba arrimaha Hirshabeelle oo isla meel dhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada waqooyi oo ka soo horjeestay qorshaha Cabdi Xaashi iyo waliba la nasaftay xukuumadda Soomaaliya shirkadaha diyaaradaha oo diiday inay dhuusamareeb tagaan kadib weerarkii lagu qaaday diyaarad u saarnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilli la doonayay in la qaarijiyo sidoo kale daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa 4 arin oo keenay iscasilaada madaxweyne Waare oo xilkiisa Hirshabeelle uu dhamaaday iyo waliba arrimo qasan oo ka taagan maamulkaasi dhismihiisa khayre oo doonaya qorshe cusub oo ku heli karo inuu ku hanto madaxtinimada ugu sareysa dalka 2020-2021 xadka Soomaaliya iyo Kenya oo wali xiran iyo qayladaan daran oo ka timid dadka deegaanka iyo doorashada Mareykanka oo aan ka eegi doono saddexda ciwaan ee aad saaki ku waabariisan karto oo ah markaasi warbixin aad u xiiso badan oo wax badan ka iftiiminaysa doorashada ka dhacaysa dalkaasi Mareykanka ay ku loolamayaan Joe Biden iyo waliba madaxweynaha dalkaasi haatan talada haya ee Donald Trump intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro subscribe sar sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay ku soo gaaraan wararka inuu halkan soo gelino mar kale subax wanaagsan kuna soo dhawaada warkii oo fidsan ayna ku horeynay madaxweyne Farmaajo ayaa xalay kulan albaabada u xirnaa la qaatay ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska beesha Xawaadle oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho ilo ku dhowdhow kulanka ayaa sheegaya in looga hadlay arrimaha dhismaha maamulka Hirshabeelle ugaaska ayaa muddo bil ku sugnaa magaalada Muqdisho isagoo ku qanacsanaa qaabka dawladda federaalka ay u wajahday hab dhismeedka cusub ee Hirshabeelle waxaana uu door jeer oo hore uu la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha Niisa Fahad Yaasiin ugaas Xasan ayaa la sheegay inuu dalabkiisa uu ku yimid wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka General Mukhtar sidoo kalena uu doonaya in looga dambeeyo xildhibaanada ka imaanaya beesha Xawaadle waxaa la xasuustaa in ugaas Xasan si xoogan uga soo horjeeday dhismihii koowaad ee dawlad goboleedka Hirshabeelle xilligii dawladii Xasan Sheekh Maxamuud arrimo qasan ayaa ka taagan doorashada Hirshabeelle oo ka socota magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle iyadoo halkaasi lagu doortay xildhibaanada sidoo kale la dhaariyay maantana ay dhacayso doorashada gudoonka baarlamaanka isla markaana kadib la gudagali doono madaxweynaha doorashadiisa madaxweynaha ilaa hata musharaxa ah ee maamulkaasi waxa weeye Cali Gudlaawe Xuseen oo isaga ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo dad badan ay ku dhaliilaan inuusan wax badan qaban muddadii uu xilkaasi hayay dhinaca kalena haddii aynu eegno xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ayaa waxa ay ka taagan tahay doorashadooda isqabqabsi weyn iyadoo dhinaca kalena la sheegayo in dawladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe ay markaasi ku wajahayso doorashada xildhibaanadaasi xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa si adag uga horyimid dalabkii gudoomiyaha aqalka sare ahaa in xubnaha Somaliland ku metelaya gudiyada doorashada ay xalinta khilaafaadka heer federaal iyagu soo magacaabi doonaan xildhibaanadaas oo shalay gelinka dambe shir jirayd ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda federaalka ay u wakiisheen inay soo magacoodo xubnaha Somaliland ku meteli doona gudiyadaasi sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ay ku eedeeyeen inuu dayacay mas'uuliyadaasi isla markaana uu xaq u lahaa inuu tala ku yeeshay siishadii doorashada ee lagu gaaray Dhuusamareeb iyo Muqdisho isagoo metelaya Somaliland war-saxaafadeed ay ka soo saareen shirkaasi waxay ku sheegeen in maadaama gudoomiye Cabdi Xaashi uu dayacay mas'uuliyadaasi uu madaxweyne Farmaajo ku metelaya heshiisyadii lagu gaaray doorashada dalka ma jiray heshiis ay gaareen siyaasiyiinta gobolada waqooyi ugu jira dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan arinta xildhibaanada mana jirta cid uu gudoomiye Cabdi Xaashi kala tashaday ama ku metelaya warqadii uu dhawaan soo saaray ayaa lagu yiri warmutiyeedka xubnahaasi ka soo jeeda Somaliland ay soo saareen
sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa eedeyn loogu jeediyey madasha xisbiyada qaran oo taageero u muujisay dalabkii gudoomiye cabdi xaanshe. madasha xisbiyada qaran oo shalay soo saaray qoraal ku saabsanaa arrinta kuraasta gobolada waqooyi ayaa xukuumadda federaalka kula talisay in doorka doorashada kuraasta gobolada waqooyi looga dambeeyo gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshe maadaama uu yahay mas-uulka ugu weyn ee la doortay. qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. geesta kalena ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya qorshe cusub uu ku heli karo inuu ku hanto kursiga ugu sareeya dalka. musharax madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isticmaalaya qidad walba uu ku heli karo inuu ku hanto kursiga ugu sareeya ee dalka. ololaha doorashadiisa ayaa Kheyre uu si xawaara uga socdaa magaalada Muqdisho isagoo hotel u kirisay in hawshaasi lagu qabto. kulamo ayuu Xasan Cali Kheyre ka wada dalka dibadiisa isagoo kulamo gaargaar ah ila leh xildhibaano iyo waliba mas'uuliyiin kala duwan. Kheyre ayaa gabidhacleen siyaasadeed lagu sheegay ololaha doorashada uu ku jiro iyadoo sidoo kalena warar soo baxay ay sheegayaan inaan la saadaalin karin heerka uu gaarsiisan yahay taageerada uu wada balse waxaa hubaala inay jiraan qorshayaal badan uu dejiyay. xildhibaanada imaan doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ah kuwa go'aamin doona madaxweynaha soo socda yeeshee Kheyre ayaa diyaarsaday xubno ku fiican shukaaminta baarlamaanka. iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa dhinaca kalena waxaa jira warar kale oo sheegaya in Kheyre ay markaasi xildhibaanada ay markaa dhibaato badan ay ku qabeen isla markaana aan la saadaalin karin in ninkaas mar kale la doorto. qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. warar kale oo markaasi aad u muhiimsan oo ay ka mid yihiin xadka Soomaaliya iyo Kenya oo mar kale la xiray ee qayladaan ka timid ayaa inoo soo socda balse markan aynu ka hormarino afar arin oo keentay inuu iscasilo madaxweynihii maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo la sheegay in maalmihii u dambeeyay uu xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho. madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inuu iska casilay xilkaasi isagoo oo salugay habka loo maareynayo doorashada maamulka cusub ee Hirshabelle. si kastaba ila wareedyo ku dhawaare ayaa waxa ay sheegayaan in iscasilaadiisa ay ka dambeysay dhowr arrimood oo isbiirsaday oo ku qotoma Hirshabelle iyo faragelinta dowladda Soomaaliya kuwaas oo kala ah kow inuu xalin waayay muddadii uu madaxweynaha ahaa tabashooyinka ay qabeen shacabka Hirshabelle gaar ahaan beesha uu madaxweynaha ka soo jeeday isla markaana hadda saartay cadaadis badan. laba in dhismaha Hirshabelle weli socdo isla markaana la iska indhatiray baaqiisa iyo kan ka soo baxaya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Hiiraan taasina ay gelisay walwal ah in la dhiso maamulka iyadoo aan laga jawaabin tabashada shacabka Hiiraan si aan taasi markaasi eedan loogu jeedin. saddex in cabashooyin uu u gudbiyay madaxda sare ee dalka gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Shariif iyo siyaasiyiin kale oo markaasi ku saabsanaa in la soo farageliyo arrinta Hirshabelle la iska indhatiray xilli la rumaysan yahay inay taageersan yihiin in qofku beel ah loo doorto madaxweynaha cusub ee Hirshabelle. in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay cadaadis badan isla markaana loo diiday inuu ka baxo magaalada Muqdisho si ugu yaraan uu u muujiyo aragtidiisa doorashada Hirshabelle maadaama uu kursiga ku metelo mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi. iscasilaada Waare ayaa timid xilli waqtigiisa uu dhammaaday baarlamaan cusubna loo dhisay Hirshabelle isla markaana uu magacaabay dhammaan gudiyadii doorashada ee laga sugayay ee heer federaal taasoo macnaheedu yahay in wax saameena aysan yeelan doonin iscasilaadiisa. wararka qaar ayaa dhanka kale sheegay in iscasilaadan ay la og yihiin dowladda isla markaana tahni ay tahay ciyaar siyaasadeed heshiis ku xiran oo uu ku baxay. madaxweyne Waare oo ah aqoon-yahan degan ayaa la sheegay in muddo dheer uu soo samreeyay Hirshabelle inkastoo ay dhinac dhigeen culeysyo ka weyn oo deegaanka ka jiray. ugu dambeyntiina haddii aynu eegno doorashada ka socota dalka Mareykanka iyo waliba loolanka adag ee u dhaxeeya madaxweynaha haatan talada haya dalkaasi Donald Trump iyo waliba ku-xigeenkii hore ee madaxweynaha dalkaasi Joe Biden ayaa waxaa la soo sheegayaa in si xowli ay doorashadaasi ku socoto xilli ay bilaabatay codeynta doorashada Mareykanka. xilli uu loolan adag ka dhex taagan yahay Trump iyo Biden ayaa wariyaha BBC-da ee waqooyiga America John Sobel waxa uu sharxaya arrimo dhowr oo ku saabsan waxa ay ku dambeyn doonto doorashada Mareykanka. wariyaha BBC-da waxa uu sheegay inay dhici karaan saddex arrimood oo suuragal noqon kara xilligan doorashada Mareykanka. Biden oo si fudud u guuleysta. arrinta ugu horeysa waxay tahay natiijada ra'yi ururinta ay tahay mid sax ah.
Joe Biden waxa uu habeenkii Talaadada gaaray guusha iyadoo uu jahwareer iyo khilaaf ka dhashay ololaha doorashada Mareykanka xilligan marka loo barbardhigo 4 sano ka hor ururinta laga sameeyay dawladda dhexe iyo gobolada muhiimka waa kuwa aan waxba iska bedelin oo sax ah. Biden waxa uu guud ahaan dalka ku hogaaminayay ururinta wuxuuna shacbiyad badan ka heshaa gobollo dhowr ah sida uu qoraya bogga 538 blog sida ku xusan ururinta waxay celcelis ahaan kala horeeyaan boqolkiiba 0.1 iyadoo ay isku dhow yihiin. Marka aan tabinayo natiijada ururinta waxaan sheegayaa in heerka qaladaadka natiijadaas ay noqon karaan in lagu daro ama laga jaro boqolkiiba 3 marka boqolkiiba 0.1 oo ay wax isku bedelaan dhowr toddobaad kadib waa arin aan la qiyaasi karin. Wariyaha waxa uu sheegayaa in habeenka Talaadada haddii natiijada ay noqoto midan uusan la yaabi doonin. Guul lama filaan ah u soo hoyata Trump waana arinta labaad ee suurtagalka ah waa sida dhacday sanadkii 2016 ururinta waxay noqon kartaa mid qarad ah. Donald Trump waxa uu mar labaad ku guuleysan karaa doorashada. Arinta muhiimka ah guushiisa waa waxa ka socda gobolada Pennsylvania iyo waliba Florida. Mana jirto cid rumaysan in ururinta muujinaysa in 3 ama 4 dhibcood uu Biden kaga horeeyo gobolka Florida. Sanadkan Trump waxa uu shacbiyad badan ka heshaa dalka Laatinka ah marka loo barbardhigo doorashada sanadkii 2016. Gobolka dhaca galbeedka ee Pennsylvania la yiraahdo halkaas ay ku nool yihiin dadka caadaanka ah ee shaqeeya waa arin hooseeyayso guusha madaxweynaha. Guud ahaan daawadayaal warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay ku soo gaaraan wararkaynu halkan soo gelino.